Mareykanka waxa la faaruqiyay dukaamo badan oo lagu iibin jiray hubka iyo rasaasta kadib cabsi xoogan oo laga baqayo in meelaha qaar ay rabshado culus ka dhacaan xilliga doorashada. Shirkadda weyn ee Walmart oo leh in ka badan 2,300 oo store kuwaas oo hubka iyo rasaasta iibiya ayaa dukaamadeeda ka gurtay dhammaan qoryaha iyo rasaasta. Shirkaddu waxay xustay inay cabsi xoogan ka qabto gobollo badan oo la saadaalinayo in rabshado hub la isku adeegsado ay ka dhacaan. Waxaanu aragnay rabshado sannadadii lasoo dhaafayna, dhacdooyin sidan oo kale ah ayaana soo maray. Sidaa darteed, waxaanu dhammaan dukaamadayada ka gurnay qoryaha noocyadooda kala duwan iyo rasaasta, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Walmart. Macaamiisha hubka ee shirkadda ayaa weli dalban kara rasaasta ama qoryaha, balse lama oga inta ay xidhnaan doonaan istoodhada Walmart. Go'aankan ayaa ka dambeeyey kadib toogasho ay booliisku geysteen oo ka dhacday magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania ee dalka Mareykanka, taasoo keentay in hub badan la bililiqaysto, istoodho kalena la jabsado. Mareykanku waa dalka koowaad dunida ee dalkiisu ay hubka ugu badan haystaan. Hubka gacanta shacabka ku jira ayaan lahayn tiro, iyadoo dhammaan xukuumadihii soo maray Mareykankuna ay ku guuldaraysteen inay sameeyaan sharciyo xakameeya hubka sii badanaya ee ku jira gacanta shacabka Mareykanka. Khadar Heybe, Saab TV. Hadal. Oo hadal, oo hadal, oo hadal, oo ku hadal, bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2. Tayo waa telesom.